horta mid nyumba kumi aan ku hormariyo nyumba kumi waxa loo bilaabay security aad iyo aad yani markii terrorism ka badatay oo qarxis ka badatay oo gargag xismaar uu ay gashay exactly wali warra tabanka guriba chairman ha loo sameeyo hal ogaaday wax meesha soo galay haday dad bananka ka imaadaan iyo haday kale Ethiopia haddii aad magaalo Ethiopia hadaa tagto qof kasta wuu ogyahay qof cusub markuu imaado qof kasta hatta waa lagu soo report gareynaa haddii aad qof dhihi waayo qofkan aniga aqaan aniga ugu soo degi waxa oo kale waa lagu report gareynaa waa lagu yeeraa waxaad meesha ka sameeyneysaa nyumba kumi waa noocaas oo kale laakiin Kenya waa u shaqeyn waysa wadan iska xur iyo iska dimuqraadi iyo security yani markii argagixisan ka horo isku dhex jiro oo qofki imaaday qofki baxaan la aqoon si fiican ayuu ahaay marka maadaama dhaqankaas diiwaan galay aad ay wa adkaatay in la meel mariyo nyumba kumi oo dadkii qofki soo galaa sheegay waxaas aan ilaan dareenkaas maba qaban laakiin haddii dareenku waxa badi ayn meel mari haysa markii dadka kala jooga la dhahay oo qof walba gurigiisa ku ekaad la dhahay waxa dareemaysa marka qofku cusub oo dhulki soo gala inuu qof meel kale ka imaan u yahay oo isweydiinaysa warkan intuu ka imaan maal dadkii guriyaha dhisay oo xaafadaha joogi ma joogan dadkii ba matatuuyada ka soo degay oo meel kale gaari kale u qabsanay waa yar yihiin soo waa laazim inaad isweydiisa aniga maaninta ciidda dad ayaan arkay estate kan deganahay actis imaaday waxay ugu kaliftay inaan soo bax oon fiiri wax ay yihiin oon hubsada aad iyo aad awl horena ma samayn jirin laakiin waxaan isdhahay warar maxaa way dadkan meesha marmaray security ahaan uma fiirnayn laakiin waxaan u fiirnay war arrintan corona aba jirta kuwan maxay meesha la warwareegaya waxay noqotay dad dhul iyo wax ganan rabo oo meesha ka raadinaya inay noqoto soo waa arrin muhiim ah arrinta stigma ga abdi hadaan u soo noqono stigma social stigmatization okay waxa way soomaalida waxa mas discrimination hata dhahan soomaalida marka waxay u taqaan takor takor aad iyo arfa soomaalida aad mu badan choice keda rijma laakiin midif takor ayaa dhici kara ama takor nooc uu noqdo marka takorku waa noocyo badan takorku waxa way oo keenay qofka bini aadanka haduu horta cudurkan waa cusub yahay okay corona waa nagu cusub yahay shaqsiga bini aadanka meel uu joogo soomaali ah ayaa mid u ahadaba wax cusuban oo noloshiis hada halis gelinayo oo ka baqaya afsi ayaa galays wixii aad ka baqaysay waxaad jeceshahay marka inaad u nasbays wax kale okay wadaha dowr waxaan xun qoladan ayaa qafta mas kuwan aqa mas kuwan aanu keenay binaadig wuxuu jecel wixii amaan ah inuu asaga qaato wixii xumaan ahna inuu meel banaan iska garreex cudurkan marka takoorkiisa marka waa noocyo badan takoor wadanaa jir wadanba la takooriyaa jirta cudurkan dartiis si fiican waxaa jirta dad qolooyin diintooda ayaa aaminsan yihiin daraaddeed aaminsan in corona kuwan ay firaariyeen mid qowis iyo qabiil iyo waxaas ku salaysan ayaa jirta mid shaqsiyaad ayaa jirta marka markii coronas bilaabanayay waddanka ugu ilbaxsan oo mareykanka aan leenahay wuxuu takoorid china wuxuu ugu yar hataa wuhan virus ayaa yiraahda wuxuu yiri chinese virus yani wuxuu u nisbeeyey ayag inay iskaleeyihiin ilaa ay ka aqbalaan bahalka hataa ayag inuu ku dhici kara mid kale india waxaa ku nool 1 billion ee bar muslimiin population muslimiinta meesha ku nool waa 200 million waxay u bixiyeen muslimiinta ayaa bahalka fareersay leeyihiin cudurkan muslimiinta ayuu kasoo bilaawday ayay ka fareerna ayaga india baabinahay waxay u bixiyeen hata corona terrorism ayay u bixiyeen yani argagixisa corona ayay u bixiyeen waa nasiib darro marka mid kale oo jirta marka qabiil lagu nasbayn karo Soomaali ahaan anaga hadda waa nagu bartilmaam because of dhaqanka in sidaan isku dhex durno iyo waxyaalahan dadkan kale oo nala nool hadda Mareykanka ku joog waa yani crisis waxaan dhageysanay Zoom meeting oo dhar weeyt meesha ka dhacay oo gaalada meesha tagneed ay qaar kood ay leeyeen war meeshan bulshooyinka Soomaalida isla degan yahay khatar ay ku jirtaa waa qarxi doonta sidaas oo kale meeshan aan isli Kenya aan deganahay iyo Old Town Mombasa Soomaali ayaa u badan macnaheeda waa takoor qabiil ahaan lagu takoori maxay la dhaqankaada iyo nidaamkaadi ayaa ka toos waysay marka takoor maxaa ku jira marka in qofka lagu caayo yani marka lagu takooro macnaheedu waxa baa lagu caynaya waxba lagu riixaya si qalad ayaa dhinac lagu riixaya taas marka waa mid Soomaalida marka taas waxa ku sii dhex jirtay tii takoorka shakhsiga oo individual ka qof ayaa hirkab qaba ama cudurkii lagu sheegay wuxuu leeyahay warbaahalkii uu qaba ka arar meel nooga xira ka dheeraada waa qalad cudur waayo waxaan qofka marka waxa loo baahan yahay
dibku keenay waxay markan qofka hadii aad takoort ilaa cudur kan aniga adigu waan u simanahay kan ka hadlayo qofka kala takoora ee dawladda sida Mareykan markay takoort China ayagaas ku dhacay shakhsiyadan waa saas adiga qof hadda takoort adiga waa ku soo socdaa laakiin waxa laga rabaa nidaamka uu hortagi lahayd inaad samaysid aad sida uu markan cudurka dibku keenay waxa way haddii qofka takoort horta number qofka markuu cudurka dareemo oo si dhab u dareemo uu nahay saddex shay buu ka suurtoobaan number 1 horta ma qofki ma lahana ay dhirigelin as isbitaal ku tago oo lagu soo baxo ilaan hadda la dhaa corona aad qabtaa waxay limit tahay waagi AIDS kala soo sheegay aad iyo qofkan AIDS has qaba ayuu la dhahay amal Soomaalida waa garan kartaan dhageysanayso qof asagoo isbitaal tago war AIDS qabtaa la dhahay qofkini wuu isku dhax dhacayaa naxdin ilaan takoorkii ku soo socdo cudurka inuu qabno ma fahmayaa waxa kale oo ka imaanayso asagii laftiisa inaas isbitaal tagi waayo oo la soo daaweeyo oo ka absanaya dan in la sheego iska absanaya testing kan ma aadayn oo in la soo baaro ma aadayn haduu aad u qabto inuu asag yahay hata waxyaalo kale ayuu u nusbeynaya markan culayskaas ayaa ka imaada waxa kale oo ka iman kara dadkii maadaama lagu takoorayo sidii waliba haddii sidaan maqlay Muqdisho iyo wadamaha Soomaalida ay ka jirta hataa lagu takoorayo shuruucdi noola dhigi oo kala dheeraad in mask xirtada ii wixii ayagana uma hoggaansamaysin waxaan maqlay inay runta aan aaminsanahay dhaqankeena markaan fiiriyo Soomaali ahaan dadka maska xirta Muqdisho iyo meelahaas qaar kood automatically waxa la leeyahay warwaaqaba wuxuu maska u xirtay baalkii uu qabaabo marka baalka marka aad xirato hadaad qabtan dadku waa kireebaysan adiga hadaad qabin qofka qaba ayuu ka reebayaa ma qofki maska xirna inuu xirin soo qofka hadda lagu takooro wuxuu waay waxa waay ma xirinay mask shuruucdu ma hagoonsamay kala ma dheeranayaan war waxaan Ilaahay ka keenay aan isla qabeyn ala leeyahay social wixii waa iska jiraan waxyaabahaas markaan culayskaas faraha badan ayuu leeyahay waana dadka Soomaalida dad muslimiin ahayna dad Ilaahay aaminsanahay cudurkan Ilaahay inaas keenay waan aaminsanahay inay qofna lagu takooro oo magac laga hadlay oo lagu caay qalad waay Soomaalidan dhageysanaysan waxaan u sheegi karaa qofkii maanta ka hadlayo oo hebel cudurkan aas qaba waa ku takooraya adigaas kugu soo socdaa ogow adigana waa lagu takoora marka maxaa loo baahan yahay marka abdi sheekadan waa dheer tahay aad iyo aad oo waliba stigma age oo takoorke waxayn maxaa loogu hortagi karaa marka maxaa cudurkan sidaan sheegney uu kula jooga mana inkiri kartid mana inkirsan dadka barkood qaraabadooda u dhintay waalidkooda u dhintay halkooda u dhintay marka saddex shay inaad samaysid waa horta qowlka ka soo baxay oo isku hadlaysid waa inaad ka fiirsad qarkood dambiyad ku gal kartaa mahayle cudur qof gooni loo soo diray malaha okay so ma wa dambi yani diin dambi aad ku gali kartaa wa in qolka ka soo baxad fiirsata qofka marka waxaad u baahanyahay in corona e covid 19 laga hadlo in la qariyama wa in banaanka looga sheekeyso oo liirada cudurkan waa jira hebel as ku dhacay hebel waa ka soo kacay hebel waa u dhintay si fiican laakiin mid ay qalad ku imaado waxa way waxaan u maleeynaa hebel oo qufacay uu qaba hebel diif u daadinaya hindisoonay in cudurkii uu qabaan u maleeynaa ee ka dheerada yani adiga dhaqtarka noqday oo jaaj gareey oo research sameey oo baarti oo markan qofki korka ka saar waxa adiga kara qofki inaas qabin qofka hadaba iska nacibtahay oo maalmo ajisiin warbaalki aad qabtaan u maleeynaa in wax la jeefta bariyan aad iska leedahay laakiin wax dib ma ku jirto cudurki in laga hadlo oo la embrace gareey oo la dhaah hebel uu qaba ee uu ku dhacay uu ka baxay hebel uu dhintay waxay marka dadku ku dhirigelinaysa warbaahkan aan dhinac kamarna aan isla gurmana aan iska celinna taas ayay keenaysa qofka haduu cudurka qabo marka ood oo galaato hebel uu qabaa tiri kan uu dhintay kan waa kasoo kacay kii qabi marka waxa uu baahan yahay daryeel iyo garab qabasho iyo support iyo care uu baahan yahay in la garab qabto wax ma hayl intaas haduu hel waay inuu u dhintaa dhici karto laakiin hadii aad qofki aad garab qabato oo bihi la sheegay ee tacaalka iyo wixii aad la sameysid qofku ka soo kici karaa waana fududahay sida loo soo kaca ee qofku Ilaahay u qabsan moogay mid labaad dadka waxa inay ogaadaan mas'uuliyadda inay u kala baxdo mas'uuliyadda dawladda mas'uulkeed waa ka soo baxday inta tabarteeda waa dadaal haysa wax bay baaraysa inta tabarteeda dawlad kasta oo joognaba dadka jaraa'idka sidaadan oo kale ah inay dadku wargeliyaan oo imaan walba u sheegan oo waqti badan aad gelisiin oo waqti akhbaaraad iyo arimo kale iyo xayisiina dhaqaale ku soo gashan leedeen aad gelisin dhaqaatiirta in raasiska ay ragno dadkiino adeegay dumarkiino adeegay waqti badan ayay geliyeen laakiin hadii bulshada dhaxdeeda iyo shicibka dhaxdiisa aad ka haysin taageero oo ayagana ay u ogaansan baynin waxyaabahi
culays badan ayaa markan bulshada haysanay soo masuuliyadda ee xilku wuxuu markan badi ku soo wareegay qof kasta oo shaqsi iyo bulshada ku dhex jiro in uu hoggaansamo oo dagaalkan dhinaca ka gal markan qof dadkana weena dhageysanaya waxaan rabaa inaan weydiin war adigaana dhageysanaya maxaa doorkaas ka ciyaaraysa arinta maxaad qabanaysaa ma kala dheeraanaysaa ee dadku isudhu wax ma u sheegaysaa adiga maaska maxirantahay ee arimahan xilka markuu wuxuu shaqsiyan square ku soo wareegay qofka shaqsiga ummadan kale culimada badi waa dadaalahay qaar badan ayaa dadaalahay inkastoo markii hore ay dadaalkooda is farabadnayn laakiin hadda maadaama masajid kala soo xiray oo Soomaalidana u sheegney darbaax ku kacdanaay masajid kadaab xir culimada markaan qaar kood waxay bagaleen magaalada oo leeyeen warbaahalkii si aan masajid ugu noqono ayaan markaan dagaal la galna sidaas ay leeyeen aan ugu dambeyntii si kooban waxaaga waqtiga ayaanu saameeynin waxaad moodaa shacabka dalkani 170 waa dad ma aragtay iska danyar ah hadirtana hadii aan af Soomaali ahaan adeegsado dadkii ba cirka hangool ay iska gahayaan markii loo fiiriyo dhaqaale ahaan madaxda dalkani ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha inuu maaragtay wadanka furo guud ahaan marka miyay kula tahay horta in uu wadanka furi doono madaxweynaha hadii uu furona sidee noqon doonta xaaladda yaani disiplinka ama nidaamka shacabka looga doonaayo in ay noloshooda caadi ugu soo noqdaan laakiin iyagu haddana aan xad dhaafin shuruudaha hadirtan lagu nool yahay abdi darar dhuweeyta madaxweynaha laba usbuuc ka hor iyo usbuucyadan soo dhaafnay wuxuu nooga baaqay mar walba in ay hori doonin inaan wadanka dib u furno waan run maxay yeelay san lagu noolaan kara saddex bilood ayaa wadankaas kala hirnaa dhaqaalihi afku dhulka gashtay umad badan ayaa gaajo bay haysa in haddana waan dareensanahay dawladda awood uma hayso in shaqsi walba waxay ku soo qoreen joornaalka 500 kili haday dawladda dadash 500 kili ayay gaari kartaa inta qof oo maanta kalma u baahan 5% waa dad aad u yar macnaha kun qof kili ay wax ka siin kartaa markan 950 yaa umaqan yaa wax siinay soo waa ku qasban tahay haddii yeeli waayseena dadka waa ka badan yihiin mar ay badqana awooda dawladda iyo xakamaynta iyo waxyaalahan ay waxba tareyna jirtay ilaa qofka gaajada uu saahanay socodku u dhinta ayaa u dhaan markuu waa ku qasban tahay dawladdana waa arkaysa baaqitaanka madaxweynaha ma aha shicibka laftiisa waa baaqi haya waqtiga markan mudaharaad iyo buuq iyo sida Mareykan ay ka dhacaysay isbuucyo ka hor ayaa dhici kartaa mar dhow marka wuuna waayna fahantay dawladda in arrintaas pressure weyn ay kasoo jirto intaysan dilaacin ka hor in laga hortago waay wuuna ku baaqay waxaan rajaynaynaa bishan June 6-deeda in waxyaabo ay isbedeli karaan ma dhihi karnaa wadamihii dhan waa la isfuraya kaafiyagu waa la qaadaya oo habeenkii ma dhihi karnaa laakiin si dabacsan oo ummadana kala dheeraashada iyo sharciyalka nolosha sheegi lagu meel marin kara in loo hagaajiyo ayaa dhici karta waxa kamid ah maana dhawayta weekan soo dhaafay in week kore waxaan dhahnay hoteelada hal furo hadda hoteelo badan way furanyeen maqaayado badan oo lagu cuntay oo furanyeen laakiin maqaayad kasta waxa dhulka ugu qorna master bigu ugu dhagan 1.5 meters hal meter ee bar masafe illa kala dheeraado waana muhiim laakiin markuu wuxuu sameyn doonaa qaar arimahan uu dabcin doonaa qaarna sidee ahaanay kuwa loo maleeyna in la dabcin doono maxay yihiin marka waxa loo maleeyna in la dabcin doono isu socodka oo la furi doono hadba Mombasa amal waxa kan wati badan waa kala xirnaa in baabuurta iyo dadkii wixii la isu furi doono waxa jira markan in sharciyalkii ay yelaan kala dheeraashada sanka la xirinaay guriyaha qofki joogi kara ha joogo wali waa lagu wadaay ani guriyaha hadda iska soo baxdan in ticket ku siina ama ba dib ku keenay mala laakiin adiga ayaa lagu dhirigelinaa war adiga masuuliyadda qaad xilka qaad guriga joog hadii aad joogi karto waxyaalaha kale oo markaan sharciga aan u maleeynaa in madaxweynaha ka tagi doono waxay tahay midan habeenkii isli waa la furi doonaa insha Allah iyo meelahan kale ee old town iyo meelahan la isu xirxirin ee hadaa la furin control yar la sameeyna laakiin sida ay hadda taa iska bedelaysa laakiin midan habeenkii maadaama la aaminsan yahay habeenkii subaxitaanka faraha badan kalaabiyada waxyaalahan ay habeenkii ay dhacaan ayadana waa la yareynayaa masaajidada iyo meelaha cibaadada
goobaha cibaadada ayagana waa la furi doonaa laakiin taasayd marka culays ayaa ka imaadi doono dadku waa aaminsan inay shuruucdan kale iyo waxyaalaha uu go'aansan doonaan laakiin dadkii masaajidada oo kale anagu waan garanaynaa sidii hadda kaniisadaha iyo saynaga oo kusmeesha yuhuudda aadaan camal ma nihin dad badan muslimiinta ama qof kasta oo muslimi masaajid ku aada laakiin qof kasta oo gaali ma taga kaniisad saasaan ku kala duwanahay masaajidada crowdkooda sidii lagu control garayn lahay ayaa muhiim ah waan howl muslimiinta u taal maxaa yeelay madaxweynaha iyo dowladda hadday dhahdo war masaajidada marka hore waa buuqaysane waa idin furnay laakiin is control mas-uuliyaddaasi ay u imaadaysaa marka annagii bulshadii culummadii siyaasiyiintii iyo dadka kale hayl umadeena ku baabi'aysa waana inaan si wanaagsan aan ugu fiirsano marka arrimahaas sidaas in loo geli doono usbuucyadan soo socod ayaan rajaynaynaa.